kulan waxaan wanaagsan idin lahaan tiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isla maqalkan idin soo gaadhay ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisad iyo waliba qalalaase ka socda maamulka Soomaaliland taasi oo sababtay in gabi ahaanba madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu iskaga cararo waddanka isla markaana haatan la sheegayo in uu gaadhay magaalada Jigjiga xilli dadkii mudaharaadayay ay gudaha u galeen madaxtooyada maamulkaasi waxaa sidoo kale isa soo taraysa dhimashadii oo haatan tirabeel noqotay inta la xaqiijiyay waxaa dhimatay in ka badan 20 iyo dhowr qof kuwaasi oo ku kala dhintay magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Burco waxaa sidoo kale ayadana isa soo taraysa xaalad amni darro oo ay ka dayriyeen dhammaanba hay'adaha amniga ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dadka taageera siyaasadda maamulka Soomaaliland dadka iyo waliba dhaawacyada dadkii ay risaasta sida arxandarrada ah ugu fureen ciidamada booliska maamulka Soomaaliland waxaa haatan ugu arurinayaa isbitaal Amal Garan oo ku yaalla xaafadda New Hargeysa dhanka kale waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta kuwaasi oo ayaguna hanjabaadii ugu dambeysay isticmaalaya iyagoo sheegay qaarkood inay la soo bixi doonaan hubka guryahooda ugu kaydsan kuwaasi oo si toosa ay rabaan inay haatan ula dagaalamaan ciidamada maamulka Soomaaliland waxaa sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada daasi ayaguna ay ka go'een ama ay ka soo horjeesadeen xukunka iyo waliba dadka awooda loo isticmaalayo waxaana haatan laga cabsi qabaa in ciidamada dhexdooda ay ka qaraxdo dagaal u dhaxeeya waxaa sidoo kale ayadana walaac weyn ay qabaan maamulkaasi oo ay haatan madaxweynihiiba uu u qaxay ama u aaday waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida halkaasi oo haatan la sheegay inuu gaaray magaalada Jigjiga haddaba xaaladda guud ee maamulka Soomaaliland maxay ku dambeyn doontaa warkeena ayaan si weyn ugu faahfaahin doona dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa weerarka urka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee duldigaanka Soomaalida taasi oo haatan ayaduna la sheegayo in ay khasaare badan halkaasi ay ka jirto waxaa sidoo kale ayadana dableedii hubaysnayd ee kasoo gudubtay dhanka duldigaanka Canfarta ee xoog garabtay inay ku qabsato magaalada Candhuufta iyo Cateytu in gabi ahaanba haatan waxaa la sheegayaa cagta la mariyay isla markaana ciidamada Liyu booliska ay hareereeyeen dableedii halkaasi ku sugnaa gudahaana waa halkaasi waxay naga haynaa faahfaahin dheeraada oo arintaasi ku saabsan barnaamijka waxay ugu heliyo saaxiibkay daacad iyo weliba saaxiibkay santaag oo dhammaantoodba halkan igula sugan isla markaana aanu ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee deegaanadaasi dhibaatooyinka ka jira weliba waxaanu ku horeyn doonaa rabshadaha iyo weliba dagaalada ka socda maamulka Soomaaliland maxaa u dambeeyay dhibaatooyinkii weliba qalalaasihii ka socday maamulka Soomaaliland oo haatan weliba la soo warinayo in madaxweynihii uu iskaga qaxay maamulka Soomaaliland isla markaana uu gaaray magaalada Jigjiga waxaana waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xaalad aad u qallafsan ayaa saacadihii u dambeeyay kasoo kordhaysay ee gudahaan Soomaaliland gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalada Ceregaabo dhinaca kale laascaanood waxaa ka jiray rabshado xoogan oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliland ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo shacab gadoodsan oo taageersan mucaaradka Soomaaliland waxaana la sheegayaa hadda inay xaaladdu mar kale sii karar qaadatay ciidamaduna ay adeegsanayaan xabadaha nool dhinaca kale ee shacabka ayaa la sheegay inay lasoo bixeen hubkii u xareysnaama guryaha ugu jiray oo xukuumadda Soomaaliland ba maalmahan ay sheegaysay dhinaca kale madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga u ciid Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa muuqaal laga soo duubay waxa uu sheegay in hubkii u xareysnaa ugu fara badna abid ay la soo bixi doonaan xaaladdan aysan sidan ku sii socon doonin ayna iska celin doonaan waxa uu ku sheegay nidaamka dictatorka ee doonahayo inuu shacabka Soomaaliland burburiyo dhinaca kale mudaharaadayaasha isku soo baxay waxaa la sheegayaa inay dhibasho aad u fara badan jirto oo lagu arurinayo isbitaalada guud waxaana inta badan laga maqlayaa gudaha magaalooyinkaasi iyo nawaaxigaasba isdaba marka baabuurta loo yaqaano ambalaasta iyo dhakhaatiirta inta badan ee degdegaysa si ay u caawiyaan dadka ay dhibaatooyinka kala duwan soo gaadheen xukuumadda dhinaceeda ilaa iyo hadda war wax waran kama soo bixin waxaana la arkayaa meydad daadsan magaalada Burco iyo magaalada Ceregaabo iyo dhinaca kale Hargeysa inkastoo tirada rasmiga ah ee dhaawacaas ama dhibashadaasi la cayimin isbitaalka Grand Hospital oo ku yaalla fooqa weyn ee Inafdeenle waxaa la sheegay in lagu soo daadiyay dad tiradoodu ay dhan tahay ilaa 16 qof oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho waxaana hadda la tacaalaya dhakhaatiirta ee gudaha ku sugan sidoo kale waxaa jira goobo ganacsi iyo goobo xarumo dowladeed iyo dhinaca kale xag guryo caadi ah oo dab la qabadsiiyay ee magaalada Burco ayaa ugu daran sida la sheegayo magaalada Hargeysa maanta niskii dambe xoogaa waxaa hakad buu galay mudaharaadka balse hadda waxaad moodaa saacadihii u dambeeyay inuu sii karar qaatay kadib
markii la sheegay in magaalada ay ka dhacday dhimasho aad u xoogan oo ay geysteen ciidamada military iyo kuwa booliska ee Soomaaliland hay'adaha amniga Soomaaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin shacabkuna waxa is weydinaya meesha ay ku dambeeyeen hay'adaha amniga ee dalkan ee masuulka ka ah dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdillaahi hadda wax wara lagama hayo ee wara wareediyo Ismaan Dhaafsan waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka baxay magaalada Hargeysa iyadoo qaar ay leeyihiin wuxuu u baxay dhinaca deegaanka Soomaaliya halka qaar kalena ay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay isla magaalada Hargeysa duleedkeeda marka xaaladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka sii dareysay ama sii karar qaadatay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in kaare afkiisa aan lagu xukumi doonin Soomaaliland qorigan ay yaqaanaan dhinaca kale gudoomiye ku xigeenkii xisbiga ee Wadani Xamarji oo la sheegay inuu ku dhaawacmay iska soo baxyada iyo mudaharaadkaasi waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay isaga iyo tiro ka mid ah dhalinyaro la socotay dhinaca kale xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa la sheegayaa in ay dhibaato soo gaadhay inkastoo uu yiri waxba kama jiraan warkaas haddana xildhibaan Axmed Khaliif ayaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay oo ka soo baxay xisbiga Ucid laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inuusan wax dhaawac qabin uusan aan caafimaad qabo halka ila wareediyo kale ay leeyihiin dhaawac ayaa mid fudud taas ayaana sababtay inuu yiraahdo waxa ma qabo dhinaca kale xubno kale ayaa la sheegayaa in ciidamadu ay dhibaato fara badan u geysteen hooyooyin oo ahaayeen dhalinyaro qaylinaysa odayaal sheegay in la dhibaateeyay ayaa baraha bulshada muuqaaladooda iyo sawirradooda lagu faafinayay isku soo duuduba Soomaaliland waxaad moodaa inay mugdi gashay sidaad ogeyd ba xalay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu sheegay in ciidamada ka socda Soomaaliya oo dhaqaale badan lagu soo bixiyay Cabdiraxmaan Cirran oo mas'uul ka yahay la soo geliyay gudaha Soomaaliland la doonayo in Soomaaliland lagu burburiyo dhinaca kale maayirka magaalada Hargeysa oo xalay hadlay waxa uu sheegay in nabadgelyada ay ka muhiimsan tahay carqalada iyo dhibaatada laakiin waxaad moodaa fariimahaas oo dhan inay yihiin un kuwa ku tirikuteen iyo waxba kama jiraan iyo been ah oo xukuumadda Soomaaliland ay ugu gol leedahay in dadka la marar habaabiyo haddii aan ka dhexgalo waxaa tiri laamaha ammaanka wax wara kama aysan soo saarin laamaha ammaankana weeye wax dhibaatooyinka iyo weliba xabada nool u adeegsanayo dadka sida xorta u dibad baxaya ta kaleeto madaxweynihii wadankii uu ka baxay haddii marba uu baxay maxaa ahaatan maamulka Soomaaliland u qorshaysan inay ka qabtaan dhibaatooyinkan iyo weliba aragtidan isdiidan ee mucaaradka iyo maamulka aad baad u mahadsantahay waxaanu sidaad ogtahayba taliyaha guud ee booliska Soomaaliland taliye Saqadhi Dabagale waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliland ay khatar weyn ku jirto sidoo kale wuxuu sheegay haddii mudaharaad ama barnaamij ay sameeyaan mucaaradku inuu adeegsan doono ciidankiisa booliska ay adeegsan doonaan xabadaha nool-nool isaga oo sheegay inaysan cidna u abayeeli doonin taa macnaheeduna waxaad moodaa inuu hadalkiisi kaga dhabeeyay markaad eegto sida shacabka loo leenahay ama dhibaatada soo gaadhay iyo khasaaraha baaxadda leh ee ku sii fidahay gudaha Soomaaliland dhinaca xukuumadda waxaad moodaa inay ku jirto difaacasho kursi iyo siday uga hortagi lahayd inkastoo saaka xubno ka mid ah golaha deegaanada ee xukuumadda daacadda waa iyo golaha xildhibaanada la keenay telefishinka iyo FM-ta Hargeysa haddana ilaa iyo hadda ma jiro wax isbedela dhinaca mucaaradka waxaad moodaa inay xaaladdu sii karar qaadanayso dad aan horey mudaharaadayaasha uga mid ahayn oo ka soo horjeeday mucaaradka ayaa hadda ku biiray macaayi sheegay mudaharaadkaasi markay arkeen in shacabkii la dhibaateynayo oo xasuuq loo geysanayo hadallada shacabka isla dhexmarayaan ayaa waxaa ka mid ah waxaanu ka diidnay kalitaliskii shacabka naga xasuuqay ka yeelimayno korneyl u adeegahay oo macnaheedu tahay in Muuse Biixi uu dowladdii hore ee burburtay ee Soomaaliya uu ka ahaa korneyl manaxa oo caqabado badan ku heyst dhinaca kale warar kale isla dhexmaray ayaa ah in wixii loo soo dagaalamay ee Soomaaliland ay ku dhawaaqay 31 sano ahaa inay qaadato xorriyad madax bannaani iyo inay noqoto waddan dimuqraadiya in lagu tuntay sida daraaddeedna Muuse Biixi uu doonayo inuu dalka burburiyo isku soo duuduubo ee mudaharaadayaashu sidii hore way ka sii kordhahayaan wayna ka sii tiro badanayaan waxaadna hadda arkaysay maadaama xilli galaba la galay mudaharaadayaal ku baaqahayo inay raashinkooda iyo cuntada soo qaataan oo ay kaambi gareeyaan goobaha waaweyn sidoo kale magaalada Hargeysa waxay xidheen wadooyinka halbowlaha waa sida wadada ka imaata Berbera iyo midda ka imaato dhinaca Wajaale iyo Gabiley oo dhanba ka imaato xaaladduna hadda waxaad moodaa inay cirka isku sii shareereyso welina wuu sii karar qaadanayaa mudaharaadka ay wadaan qoliyaha ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi xukuumadeena ilaa iyo hadda jaaniye cidhibar dhigta lama hayo aad iyo aad dhanka kale waxaa la leeyahay madbaxyadu waxay isku ballaadhinayaan islamarkaana laga cabsi qabaa inay galaan madaxtooyada maamulka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa bal arrinkaasi ayadu maxaa u dambeeyay kolley sidaad ogtahayba mudaharaadayaashu xilli ay ku baaqahayeen ama ay ku qabanhayeen sharar gudaha magaalada Hargeysa waxyaalay sheegayeen waxaa ka mid ahaa inay madaxtooyada geli doonaan saldhigooda koobaad ay noqon doonto ilaa xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliland ay ka soo celiyaan waxay ku tilmaameen kalitaliska sidaa daraaddeed waxba kuma aha inay mudaharaadayaashu maadaama ay xoog sii yeelanhayaan ay madaxtooyada la wareegaan balse waxaad moodaa ciidamada Soomaaliland ee bileyska iyo militariga iyo koofiyada castuba in ay si arxandarro ah u leenhayaan una beegsanayaan shacabka dhibaato halka ay ka geysanayaan.
إن أذياد إن وحيابا كسو كردنا وركان وركا حيقايان إذن كسو قد بندو نادا وديال إن برامج كان إن وحادكو مغلي دونتان ورر لحريدا إن حقيقادنا كسو ليسان إسلاماركانا أنو كسو قد بندو نو غوبا هاتن لباتو ينكا رسميقا أي كجيران قدها مامل كسو مالان وعن سيدو قلتوكو هولان هاي إنان ورر ورينو إن وراركي وقدن بيي حالة قود ماشا أي هاتن مرايسو قدهان لدى جودة دلك إثيوبيانا وحا لغا سو ورين يا إن دنكا دول ديغانكا سومالي دا أي كجيران دا غالو إن ودحا يا إذا مدى سيدا غاركا أوتو برن اليو بوليسكا إيو ليبا إذا مدى أوروكا أرقا حسايا الشباب أو إسبوعية دي ودن بيسيبا ورقا لدوان كسو قادي جودة دول ديغانكا سومالي دا إن وحان سيدو قلتو أيضانا كو إيجي دونا ورقا لحريرا إن عمفرطا أو أيضانا ورر كسو قادي دول ديغانكا سومالي دا لكن إذا مدى اليو بوليسكا أي عكتا مريان فريسيمو إيو ليبا أباب الحوغن أو أي وذين إذا مدى ديغانكا عنفرتا ان سنتا maxaa u dambeeyay dagaalka ee haatan la sheegay inuu ka socdo degmada Qalaafe oo ku taalo gobolka Shabeelle ee duldeegaanka Soomaalida isla markaana la sheegayo in ay ururka argagixisada Al-Shabaab oo maalmi ugu dambeeyay meelahaas ku dhumaalisanay inay weerar kala duwan halkaas ku soo qaadeen aad iyo aad baad u maasantahay umada Soomaaliyeed waan salaamaynaa dhinaca kale to ururka argagixisada Shabaab ayaga ayaa maalmi ugu dambeeyay deegaanada hadda maanta ciidamada New Police ay weerarka ku qaadeen lagu sheegay iyagoo baabuurta ay wateen xadka Soomaaliya uga tagay kadibna ee lugu soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan deegaanada hoos imaada degmada Qalaafo ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalkaasi saaka ayuu bilowday isla markaana ee ciidamada New Police ayaa ku soo qaaday goobo lagu toomaayay inay ku jiraan oo maalmihii ugu dambeeyay dadka shacabka ay ku sheegayeen inay halkaasii ku sugan yihiin ururka argagixisada ee ciidamada New Police goolo ayay ka gaareen baaliida cagta ayay mariyeen gabi ahaanba ciidamadii ee ururka argagixisada halkaasii ku sugnaa walaal la sheegayo goobo kamida in dagaalku wali uu ka socdo balse ee gacan sareynta ciidamada New Police ayaa iska leh ciidamo diyaarsan oo aad u tiro badan ayaa goobta saaka lagu daadiyay baa lagu sheegay kadibna halkaas ayaa la isku farasaaray ee dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray wax rasmi ah oo xogaha kama soo bixin maadaama ee gelitaanka goobtaasi ay adag tahay warbaahintana aan loo ogaleyn isla markaana ay tahay dhul baadiya oo ka dheer ee degmada ee markaasii deganadaasi ay ka tirsan tahay balse ee waxa la soo sheegaya ee ila hor dhacay iyo sidoo kale laga soo xigtay kisha ee dagaalka hoggaaminaysa ee ciidamada New Police in ee kooxahaasi ee jab lagu geystay halkaas isla markaana wali dagaalku uu wali maragtay meelo goos-goos oo ga socdo oo ee waxa ee maalmi ugu dambeeyay ba dableedani ee hanjabaada kala duwan ay soo diriyeen waxa sidoo kale taan ugeyn in dagaal la waayeen ee lagu galay degmada Aato iyo waliba gudaha gobolka Afdheer ee qabalaha Hulul ee maxay tahay dableedani weerarka ay ku soo tahay dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugeyn inay sheegtay in dhamaanba soo afjartay dagaalka urka argagixisada iyo waliba meelay ay ku dhumaalisan inay ka saartay oo ay dishay in ka badan 800 oo askari soo arinta lama dhigi karo duldeegaanku waxay sheegayeen waxba kama jiraan baa een maya lama dhigi karo een sidaad ogtahay baa deegaanada hadda lagu dagaalamayo waa deegaano aan ka fogeyn xadka Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida maadaama degmada Qalaafo ay la leedahay xuduud dowlad deegaanka Soomaalida laba dhinacna ay kala leedahay oo ka mid tahay een dhinacan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale to dhinaca Koonfur Galbeed ay kaga soo dhawaato degmadan een Qalaafo een kooxahani een meesha way ku jireen dawladuna dagaalkii koobaad ayay la gashay tan iyo intii ayagu ay ku soo biireen ee gudaha ay soo galeen ee deegaanadii dawladdu ay sheegtay inay ka soo afjirtay waa kuwii ee dagaaladii ka socday gobolka Afdheer iyo sidoo kale to Feerfeer degmada Feerfeer ka tirsan gobolka Shabeelle labadaasii waa la soo afjiray waana lagu dhameeyay kooxda argagixisada ay halkaasii soo qaaday midda labaad ee kooxahan hanjabaadahooda aad sheegtay waxa weeye nin biyo raacay xunba cuskay baa la yiri ee waxa weeye nafla caarinimo iyo sidoo kale to tabar la'aan ayaa maarkta hanjabaadahan ee isku day ay sameeyeen way ku guuldareysteen oo waxaad ka garan kartaa jabkii loogu geystay iyo sidoo kale saraakiishii ciidamadaasi hoggaaminaysay ururka argagixisada Shabaab in gacanta lagu soo wada dhigay in ayba isqarxiyeen oo maaragtay ayba naftooda ay dileen marka gabi ahaanba waxaa la dhigi karaa marka dowlad deegaanka Soomaalida qaabkii ay u wajaheen dagaaladii hadda bilowday ee kooxahaasi ay soo qaadeen waa ay ka guuleysteen balse waxaa dowladda deegaanka lagu dhaliilayaa sababtaba kaliftayba in ururadan argagixisada oo tabar weyn ba aan ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya ay u soo geli karaan dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sababta ay ku soo galeen ayaa dowladda lagu dhaliilayaa oo hadacsanaan iyo sidoo kale ka gaabin arrimihii amniga dowlad deegaanku la rabay in sidii hore ay u adkayso oo 4 sano la soo dhaafay ay hadacsanaan iyo sidoo kale ay jirtay dulduleelo lagu dhaliilayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa u dambeeyay iyadana weerarada la sheegayo inay soo qaadeen deegaanka Canfarta kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay baan ugeynay abaabul xoogan ay ka wadeen galbeedka gobolka City
إن ساكا أرون بدي أجعل شيء إن أي ورث سوق هذا إن كحها إن أمم ليشات كدجان كعنفرتا يضم المكهرباء أي باللبن أباب الكاسية إن كور هيا عندما نيو بورسكي ذات كدجان كوسوغان إن دجان كاسي كالبيت كقبل كسيتي إن سيدا أكتئب السنة دي وجود بيجي بع دجان كقبل كقبل كسيتي دجموين كعنروفا يعطيتو يسود أكله تود دجان ذا سي وحي مرتجل إن ين دبعت حوكان وكجئ مانسي لين عام ليشات كدجان كعنفرتا أيجو إن تاجرك هلايا مدحوين هذا دول دجان كص إن عنفرتا إن saaka weerarka ay soo qaadeen waxay rabeen in gabi ahaanba degmada Candhuufto ay gacanta ku dhigan oo ay qabsadaan hase haate ee dadka shacabka oo halkaas ayagu keen arintaasii oga isla markaana ka warqabay ee dhagartan ay maleegayaan milishaadka deegaanka Canfarta iyo maamulka deegaanka Canfarta oo ayagu taageersan ba ciidamadoodu inay halkaas qabsadaan ayaa ka hortagay kadibna waxa soo gaaray ciidamada New Police ka oo ayaga naftirkooda ee goobaha halkaas kaga jiray difaaca maadaama ee ciidamada dawladda deegaanka Soomaalida inta badan ay xaq dhowraan deegaanada kale to oo wax weerar ah aysan ku qaadintan inta musrafa oo soo galay amarna lagu bixiyay in iyagu ay farisimahoodan ku sugnadaan kadib dagaalka halkaas ka qirxayay ee ciidamada New Police ee goobtaas soo gaareen waxaana la sheegay in hareereeyeen gabi ahaanba ciidamada milishaadka ee deegaanka Cafarta ka socday ee sida ognahay ba ee laba cadeyn karo dhimashada labada dhinac haase ahatay waxaa la xaqiijiyay in ciidamada New Police afarta gaar ay ka taagan yihiin ciidamada milishaadka ee weerarka soo qaaday ka socday deegaanka Canfarta ee waxana sidaasi ay u sameeyeen in militeriga naftigiisu ee maaragtay ay soo gaaraan oo dulmiga iyo sidoo kale to weerarada ay soo qaadeen ee la ogaado isla markaana la xaqiijiyo bal sababta ka dambaysay iyo sidoo kale heshiisadii dawladda deegaanka Canfarta iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalidu ay gaareen oo mar waliba lagu eedeeyo deegaanka Canfarta in ay ugu jabiyaan ciidamadoodu ay balamaha iyo sidoo kale heshiisada dawladda federaalka ay qayb ka tahay ee lagu doonayay xal nabadeed in lagu gaaro labadaasi deegaan u dhaxaya ee mar waliba ay jabiyaan milishaadka deegaanka Canfarta ee khasaaraha rasmiga ah wararkeena dambe umbaa uu lagu ogaan karaa maadaama warbaahintana aan loo ogolayn hase haatee dadka deegaanka waxay noo xaqiijeen dagaalkaasi in markii hore uu caba saacado socday oo uu u dhaxeeyay ee milishaadka deegaanka Canfarta iyo shacabka ee deegaankaasi ku sugan oo ayagu iskood ee rabay inay iska caabiyaan ee dhibaatooyinka kaga imaanayay dhinaca Canfarta ciidamada New Police kana wali ee waxa weeye meeshaasi ay ku sugan yihiin ee walaw ay leeyihiin xabado ay wali rajeeyay milishaadkaasi hase haatee waa lagu hareereysan yahay oo wax meela oo ay u baxsan karaan ma jiro afarta gaar ayaa laga taagan yahay ee dad darayada oo halkaas ku sugan sida ay noo xaqiijeen aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal xusuusin inigana waxaan inaga codsanaya inaad barnaamijka like saartaan oo aad gaarsiisan asxaabtiina kale sidoo kale to qaybaha dambe ee commentiga noogu reeba aragtidiina ku aadan ee inaad yaani sidaad wararkaanaga mar walba inii soo gudbino aad oga heshaan gudahan intaas ayaan ku soo koobaya war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay intaan warkan warkay ku kulmi doono waxaan inaga tagay sidaas iyo amaana Allah.